داوي يا عذركو دلبو يا عذركاني دنيرتا هو ديقا هذه يا ماتنا إيمانك صديقاني دنيرتا هو ديقا هذه يا ماتنا إيمانك صديقاني ka jeermisyada kala duwan ee keena xanuunada asiibada dad iyo kala duwan ee ku nool dunida guudkeeda ayaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan oo markaas isugu jira koortag daaweyn talaal iyo daaweynta joogtada ah ee la siiyo dadka la nool xanuunada aan rajada laga qabin in laga bogsado ee ay ka mid yihiin macaanka dhiigkarka HIV AIDS ka iyo xanuunada kale ee la halmaala dhammaantood ba arrimahani waa kuwo si dhaba uga jira wadamada dadyowga dunida guud ahaan toodba wadamada horumaray waxay abuureen warshado kala duwan oo waaweyn oo soo saara daawooyinka noocyadooda kala duwan ee ku haboon la dagaalanka daaweynta iyo ka hortagga xanuunadaasi kuwaasi oo dhammaantoodba soo saara daawooyin ku haboon adeegsiga nooca jeermis ee loo baahan yahay in lagula dagaalamo waxaana ay si fudud u gaarsiiyay guud ahaanba wadamada horumaray dadka ku nool dalkooda iyo qaarada Yurub iyo Ameerika oo ah wadamada ugu badan ee horumarka ballaaran ka sameeyay dhinaca horumarka samaynta adeegyada aasaaska u ah nolosha aadmiga inkastoo ay jiraan in maalinba maalinta ka dambeysa la qaado tallaabooyin amaba heelisaanka baahiyaha caafimaad oo dalka hore aan uga jirin haddana waxaa barbar socota dhibaatooyinka iyo saameynta ay adeegyadaasi keenaan daawooyinku waa waxyaabaha laga keeno dalka dibaddiisa ee markaasi ay gacanta ugu jira qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee madaxa banaan waxaanay leeyihiin shirkad amaba dalad lagu magacaabo Diwa oo la aasaasay dabeeyaaqadii sanadkii 2009kii Diwa waxa ay leedahay xeer hoosaad aan badi awood badan u lahayn inuu xakameeyo amaba uu shuruud adag hor dhigo cid kasta oo u baahan inuu ka mid noqdo shirkadaha keena daawooyinka dalka dibadiisa laga soo iibsado walwalka iyo walaaca bulshada iyo dhakhaatiirtu ay ka muujiyaan keenista daawooyinka tayadoodu ay liidato ayaa mid maalinba maalinta ka dambeysa laga sii dayrinayo kuwaasi oo guud ahaantoodba si fudud ugu fiday dalka daafihiisa kala duwan dhakhaatiirtani waxay farta ku fiiqeen ay dalka keenta daawooyin gabi ahaanba dunida laga mamnuucay in la isticmaalo kadib markii la ogaaday saameynta caafimaad ee ay ku keeni karto cid kasta oo la siiyo midna waa dawadii aad siinaysay dawadii aad siinaysay waa problem weyn baa wadanka ka jira adduunka oo dhan dad ka ganacsada xagga dawooyinka waa dad khibrad jaamacad uga soo baxay wax farmasi la yiraahdo pharmacology dawada ka baxday in wax lagu daweeyo waayo bil kasta sanad kasta intaasoo dawo ayaa laga saarayaa suuqa oo dad wax ka soo gaadheen wadan chloramphenicol la yiraahdo afartan sano konton sano laga mamnuucay jeermin haddana iminka haddaynu labadeenu farmasiyada tagno ama halkan hadda ma hargeysee markaa tiraa caloosha xanuun safar ma waxaa lagu siinaya chloramphenicol oo anaa laysiiyey inan saaxiibaan halka ka burcada layga siiyey markaa saare inan yaroo dhalinyaro oo meeshii fadhiyo qadada lagaga tegey ayaan waxaa hadhay wareede waxaan aad ninkaas siisay ma fahmaysaa markaas yuri dawa tamadi caloosha oo wakaas oo wakaas markaas saare ayaroo haddaba hadda adeerkaaba kuu dhiibay meesha sooma oo hadda isugu qaado doontay dee dadka baad ku dili kartaa dawada waa la mamnuucay bal hadhow adeerka kala sheekayso yaa wixii ahaysaa natuur xashinka qashinka gee dawooyinka matalan dunida laga mamnuucay dunida inaga horta xiirkan la leenahay iska kooban yahayba sayni ku eegaa annaba iska yar runta markaan ku sheego dawada wax laga yaba 20 sano ka hor dowladaha mamnuucud wax laga sameeyey maaha dawada waddan laga mamnuucay waddan kalena ka soconaysa oo laga isticmaalo wax taasi waa boolasiga dowladdaasi qaadato bay ku xidhan tahay dawada ama cilad baa lagu arki karaa ama shirkada lafteeda odhan kartaba annagu dawada mardaba soo saara mayno waanu ka baxnay waanu joojinay shirkadii markii hore soo saartay iyadoo sababo badan eegaysa
marka dawada mamnuuceedu macnaheedu ma aha waa lagu dhimanaya mar walba ma aha macnaheedu dawada dawada wadan laga mamnuucayo wadan kale ka soconaysa laakiin aday ku taala dawada waxa iska mamnuucaysa iyo waxa soo deynayso wadan walba boolis uu leeyahay siyaasadda uu leeyahay inaga wadankeenu de siyaasadiisa inaga inaan sameysano inaga rabaa shirkadaha iskaashatooyinka daawooyinka keena ee diwa waxay ku adkaysteen oo ay ku celceliyeen in mas-uuliyadda kontroolka iyo ilaalinta tayada daawooyinka ay mas-uuliyaddeeda koowaad leedahay xukuumadda Soomaaliland waxaana carabka ku dhufteen in keliya iyagu ay ku hawlan yihiin cid kasta oo ka mid ah shirkadda amaba daawooyinka inta ay wacyigelin siiyaan sidoo kalena ay gubaan wixii daawooyin ah ee waqtigoodu dhaco cidda dawada soo dejinaysa dabcan waa ganacsato laakiin dawada waa wax technicala wey farsamo wey arinteedu lama oran karo dawadaas way xun tahay iyo way wanaagsan tahay ilaa aad shaybaad geliso oo aad baadho cid kastoo iska dhaliisha wax iyagoo aan shaybaad gelin waxay ku noqonaysaa waa su-aalsaa ku noqonaysaa qofkii maxaad ku caddaysaa waa meesha taalla dee dawooyinka waddanka yamadanaana dawooyin dee wada xun ahayn dabcan ma oranayo way wada kulligood waa wanaagsan yihiin oo tayada halkii loo baahnaa bay wada taagan yihiin laakiin taasi waxay u taalaa dee ciddii ku shaqada lahay inay baadho markay noqoto cid dee in ganacsataad tallaabo laga qaado dawladdu ma ka qaadi kartay horta qof ganacsaday qof kaloo ganacsada tallaabo kama qaadi karo taas waxaa jira runtii qoraallo aan u gudbinay oo ah sida aanu ka doonayno cid kasta oo dalka daawo keenaysa inay nagula macaamisho ama aanu wax kaga ogaano daawadaa dalka soo gelaysa shuruudaha jira cid kastana waxaanu u sheegnay inay marka ay dawo diranayaan dalka keenayaan in ay nasoo mariyaan dalabkooda inkastoo taasi aanay weli suurto gelin laakiin waxaa suurto gashay oo nasoo marta in marka ay dawadu soo iibsadaan ay dawadu u imanayso inay noo keenaan shahaadadooda analyska meesha ay kasoo iibsadeen iyo timeka ay dhacayso ay markaa noo keenaan macluumaadka ay dawadaas leh si aan anagu u ogaano inay dawadaasi tahay dawo waqtigeeda joogo inay tahay mid meel sugan ka soo baxday inay tahay mid dadka dee lagu aamini karo bulshada loo keeni karo xafiiska ma markaa ayay waraaqaha keenaan waxaanay ka dalbadaan inay helaan warqad tasriix ama clearanis oo loogu ogolaanayo haddii ay madaar soo marayso iyo haddii ay dekedda soo marayso iyo haddii ay custom dhulka ay soo marayso in markaa ay dawadaasi tahay dawadii saxda ahayd shuruudihii looga baahnaa leh dalkana loo soo deyn karo taasi markaa qaataan halkan ka qaataan mana jirto rajacad oo ay ka muujiyeen inay dib u eegis ku sameeyaan shirkadaha daawooyinka keena iyada oo maamulka iskaashatadu ay caddeeyeen in daawadu ay la mid tahay ganacsiga kale ee caadiga ah dee runtii horta dawada dee waa ganacsi qofka dee ganacsada ahina dabcan markuu safrayo dee dadkiisa ayuu ka warhayaa iyo suuqiisa iyo say waxu iibsan karaan mar walba qofka ganacsi dawada u fikiro u baxo wuxuu ka fikiraa hadhow markaad wi alaabtii keento laga iibsanayaa dadku ma iibsan karayaan suuqa dalow dadkaaga jeebkoodu waxaan makaa baxayaan buu ka fikiraya ina dawada dhayd bay leedahay oo dhacaysa oo expire bay leedahay marka runtii waxa laga yaabaa marar badan dee inay jabnaanta dadkeenu ay doondoonayaan inay inoo geyso waxyaaba badan oo standardkii qualitygooda aanu fiicnayn xataa maaha dawada keliya waa cuntadaa ka mid a dharkaa ka mid a kabahaa ka mid a wax walba waxaad arkaysaa ima kaba waxaad arkaysaa aad soo carruurta usoo ibinayso aan saddex bilood haynayn qofka ganacsada ahi dee wax qiimuhun buu ka fikiraya iyo dadkaaga maxay iibsan karaan baa laga yaabaa marka dabcan ganacsi dhinaca way ka tahay dawadu dhibaatooyinka daawooyinkan ayaa noqday kuwa aan ilaa iminka loo helin xal lagu furdaamiyo waxaanay khubarada caafimaadku u sahan gareen inay raadcayn ku sameeyaan daawooyin aan ahayn kiimiko si loo yareeyo saamaynta iyo dhibaatada ay abuuraan daawooyinka kiimikada ah waxaanay khubarada caafimaadku ay ku guulaysteen samaynta daawooyinka dabiiciga ah ee loo yaqaano herbal kuwaasi oo noqday daawooyin laga isticmaalo lagana soo saaro waddamo badan oo dunida ah daawooyinka loo yaqaano formula 10 waa daawooyin casriya
او اي سميسي اما با اي سو سارتي شركة دلقو مغا عابو يونيك هيلين ابروج وحاني سو سارتي سند كي لبادي يكون يشاني يتوبنكي اي اسلا سند كان لبادي يكون يليحي يتوبنكا وحي شركة دو كادي سانتهاي كندي وانقشانتهاي ودن كاسي انجريس كا سيدو كالي وحا اي روصدو اي كاهي ستا ودامدو سوماليا كينيا اي سومالي لان وهايدهو دا عافيماد اقلادين ان داوين كاسي لغاي استعمارو قده حدالكو دا داوين كان ايا داوين وداگا مغا عفورمولة تن بلسي وحا اي كاكوبان يهين نوعيا كالدوان او داوينا لونا استعمالو حانونا كلا قديسان كور استعمال كودا وحالاقوهو بيه شايبار عالمية اوكويا لوادن كاسي انجريسكا ونقو اوغادي اناني لهين وحيا لعافي ماد سيدو كالانا وحالاقو سي حقيقيي كدب مركي دادكو اي استعمالين اسلا مركاسينا اي اوغادين انايهين داوين aan waxyeelo lahayn isla markaasina waxtarkoodu uu wanaagsan yahay qodobadan waxaan u xaqiijiyay Dr. Cabdirisaaq Ismaan Gaboobe oo ka mid ah khubarada caafimaad ee soo saartay daawooyinkan formulatan waxaan u sharaxay nooga bixin doona hanaanka daawooyinkan loo isticmaalo siyaabaha loo adeegsado iyo sida loo soo saaray marka maanta waxaan joognaa xaruntii shirkadda oo ku taala Hays ama xarunta cusub Hays laga furay waxaan rabaa bal inaan runtii waxaan ugu tala galay maanta dhowr arimood inaan ka bixiyo maaragtay tusaale ama sharaxaad kooban taas koow wadooyinka formula 10 oo dadku aad ugu wareeraan dad badan oo runtii fahmi waayna ay jiraan dad badan oo si khaldan u fasira oo ogaan iyo ula kacsa ugu fasira siday maartay wax uga soo dhex saaraan لا أي شران أيام دولنا إن المانتا سفي عنو قيحان أنا إذن كوفا سيرو وحكا لو إن شاء الله مانتا أنا إذن أغيسين دونا وأنا قلت شذا إن مارتي معاميشا إيا أسحاب تقولي هي شركة أما دوين كيقو أي ليهين إن لو ذاقنو وحي هابا عصوبة سوكر ري و أي كمديهين دوين عصوب و في تمين إيا من رالا أح و أن سوكر ريني و أي كمديهين دوين كلا مقرانا يسايق اللفتودو aad iyo aad wax tarbadan oo kali kali loo iibsan karo waanu soo kordhinay insha Allah waxa kale insha Allah aan rabaa maanta inaan iyadana taabto oo barnaamijkan ku yara taabto course tacliin ah oo dawooyinka dabiiciga ah iyo caafimaadka lagu baranayo oo ah wax la yiraahdo advanced diploma ama diploma sare course kaas oo isagana soo kordhinay ayaan rabaa isagana inaan yara taabto marka alxamdulillah rabbil alamin wax marka ku bilaabaya bal inaan si fiican idin fahansiyo dawooyinkan formula 10 ilaahdo in badan aad xayeysiintooda ku dhiga barjoodeen meel kasta iyo markasta laga yaabo inaan maqashaan ayaan rabaa inaan idin fasiro marka waxaan soo qaadayaa saddex xabo oo caagadaha ee formula 10 ka kooban tahay iyo ta cusub ee imanka lagu soo direy plus ta ilaahdo marka wax weeyaan dawooyinka formula 10 horta sidoo ogtihiin waa saddex caagadood ayay ku jiraan saddex caagadood ku jiraan macnaheedu ma aha inay yihiin saddex dawo in badan baynu aan deefasirnay dadkii alxamdulillah rabbil caalamin waxa lagu yiri ama de ay la qabsadeen in dawada hadii la yiraahdo ama magac qoraba ay leeyihiin in ay dabcan dawo kaliya iska tahay hadii wax la xayeysiinayo oo mar la xayeysiinayo waxa dadka qaar inay waxa mar wada socda ay u baqaan inay wax kaliya tahay dareenna iyaga laftooda khald u fahmaan qofkii doonaya de inuu magaranaysa dawooyinkayga weerar ku soo qaado ama wax ka sheegana waxay noqotaa wuxuu ka faa'iideysto oo ula dawo kaliya oo cudurada oo dhan daweynaysa ma jirto marka waxaan rabaa fahal aanta dadka ka haysta qaarkood sababta aan u leeyahay dawooyinkayga formula 10 waxay u wanaagsan yihiin cilado iyo cabashooyin fara badan ayaan rabaa inaan yara taabto marka alxamdulillah rabbil caalamin waxaan ku bilaabaynaa saddexda caagadood ee aad aragtaan saddexda caagadood ayaa la isku yiraahdaa formula 10 saddexdan caagadood sababta looga dhigayna waynu gelinaa insha Allah formula 10 dhowr jeer hore waxaan ku celceliyay laakiin dad badan ayaan programyadan mar iyo laba un inta la sii daayaa saa ku baxaya ayaan arkin xayeysiimaha ayaa ka soo noqnoqod badan marka xayeysiimuhu hadday yiraahdaan dawooyinka formula 10 waliba
أي هذا فورمولتين أو غير هذا عذر بدن بيو في عينهن وواحد أكره يمرك عقف إنه كوكم في يسكروبه وأموده ما ركثي ده واحد اللي يسكر ليه هاي وعند أكره إنه هنقول إيو كوميرشاليزيشن واحد اللي هذا أما سوق جيم درتيد إلى كينيسو لكن هون تسمع مرك الدوين كان فورمولتين سن إن بدن كشة كيني واحد كسر ما يسين تبان دو أو كل دوين مرك عبل هدي إلى هاي المو دوين كم مرة بقى إنا إذا تصو sababahi looga dhigay 12 dawo iyo sababaha ama siyaabaha ay u daweynayaan cudurro badan oo kala duwan marka insha Allah waxaan rabaa inaan idin tuso hab dhismeedyada jirka ay u wada wanaagsan yihiin sababahi looga dhigay 12 dawo hore in badan waxaan soo sheegnay dawooyinka formula 10 la yiraahdo dawooyinka dunida yaala waxay kaga duwan yihiin dhowr wax mid ka mid ah wax weeyaan dawooyin herbalka intaanu baranay أما أنا وأنا أقول ليسك سوى سمي أو دبيعي هان ولا تشيدو ما تقولي واحد هاي بارتانو متدر در عن ودي أو أن مركها اختراعي عصب يأقول أن هرن وهاينين وعافمات كوكو سابسن خاصة عذر هذا واحد لما وديو إن على مديو عذريهم ما لها أي كلمة يان سيد يشيل كوكو سوغلان سيد يقول فافان سيد يقول في عن اللي جالس هاركرو أقول تاس أو الحقيقي أو هبال أه أو أن عد بين أدمي دريدن تالا شوكته أو مرة يدق تشجع مويانة وح الدماء أما scientific evidence أه أو أنت كله يمادن أي كبرن كران أريشرين أقول تاس المرك التمي أي سؤال شيء قدم بيس وح النقطي وياه عذر هذه وح أهاين يمشي كإيمانيين يسيد يشيل كم سوق ليه يسيد أوقف على الغلط ده قال لهم كربا ما بين دبلي أول حقيقة شنو هدبا محا أوقف عن دو أهان محا أوقف عن الغلط ده قال لهم واحد صاب حضي إن دبع رأيهم دوينك دبيع جاء واحد صاب حضي إن دوينك دبيع جاء مركا أي خصم نغطي لنا كلا حلنا كلا حلاشنا دوينك دبيع جاء أن حلاني واحد كسر لسنيت وحي أن صو اختراعنا يكون سلاسنيد ومحي أه واحد أبدا كل علمي عذر هذا واحد لنا يا كوه عذر هذا كم الأهبة لو صاري من لو أني مثل قارن شركة كينية إسديت تنيا دارات كم يقولي شركة كو إسلا استدفاع أي إسبربرينية وقار كم يدا ليه واحد كينتا كرعانة قار كم يدا واحد كينتا فيروس تا قار كم يدا واحد كينتا واحد عذر هذا قلبه أما كوحبة وحلو أني أيها المسوق أني إنا لي سدعة بأهين إن حقيقة أي تهي إلي دمان تود با ليهين سبب قود أو كد حيسة سبب تانا سعد أو بيان أه وحلو سو حقيقة إنا إليهين سببها سي تشيرميس يسون تشيركا سوق غلا ومل كلدوان كغي مادا ميلا كلدوان وقودو إيه دمد با كغدشا دمدن إيه غراعات إيه قولا تشيركو دمخو رابيو لأن على مدك الدول دعنا يحلق عبرك أما بكوستيف إيجنك وحن عضب عليها إيه إلا بها وقتك أوسوتش له نرش قفك وحيا ربنا أياك هنا على مدك الدول دكو إلي يشان إيجا أوه وحي بليني أي إسكو مديهين ويوران كران دعنا قفك يكون حرام تهي دعنا عبرك إيجا تشيرمس كان ينشيرك مركو سوق لي يكون حرام تهي نرش إيا اللايفك وقفك نكوتش له في الفرعوني دي سي يفرق يسيكو كلا حرام تهي وحيا بها صورنا وحي كران إلا بقف وإلاد بقود عدرهدو ده السمين يسا أي أبسولولي إسكو متا هايوانا مالكو كردونين إلا هادنا منا او فلاييشو هادو دولو منا او قاستو كوبادناتو على وشو يقادو عبدو مركا هادوكا مركا هالكا كو سوقلوكا آد سيديسا وعينتو عدر داليال إسكو متا واي السمين كران على مدى آلو كردون او كلفوك وحان سيدين شاقيا قفكا متدبير عدر كاسي مثلاً عرض لياشا شير مسيا سلطة هي أي مدد لشركي سكوت شرنا واحد دعاء على مضاف ربنا وإما كمالي ولا أما any given time وقت كست أو عبر لسارة قفقة أما لقى على مديسة على مدى أنا مركّع ولا الحين وضد كل الدول إليهين وضد كل المدد عذر كل الدول قفقة لفتي سو life span كأما مدد العذر كعقبه إيش يمسي سنتاس كوسو أورو يعني شركيسة على مدى كلا الدول أيو سمينيا
وحلاقيها يا بيري إنه لهان شري وحلاقيها discoloration waxa la yiraahdo midanku ka dhaco oo magaranaysa uu yeesho waxa laga yaaba yaani calaamado iyo cudurro fara badan oo kala duwan wax la noodayo ayaa muddo dheer ee xanuunku ku soo kordhaya ay iman kartaa marka qofkani ila calaamado kala duwan oo kala fog oo aan shaqo isku lahayn uu yeelan kara dad kala duwan oo haddana asal kooda waxay qabaan ee keenay cudurradu ay isku mid yihiin calaamado kala fog oo aad cudurro meelayso way yeelan karaan لكن حقيقة نسوا حق الشيء نوح ويه وحى على مد المود يسد حلا بقول عذرة مد ورب ما جعار لو بحيي وح جار إلى كيريا أنا لو أنا أما كوح ورب اللي روح عسا كيريا أصل كود وشيرمس يسون ووح أنا لو بحني كوس بي وح أنا كيت ما ذا ما رفر بدل وكل دون شير كنا سري أي نه كسور هني أي أي وقول فافان وقول مقرن يسا وقول دشان وقول فافان ويه حقيقة هذا مرك التمين اختراع ديسكفري واحد إنجليش كلامه هذا ويني ودرو آري وروهينين وهوبال أو حقيقة مرك كبدأ ده بيتني سبب واحد اللي بحليه سؤال شاسي واحد أنا سؤال غير سبب اللي بحليه ده هو يمكن فورمولا تين مرك هسي ما تين واحد صوب بحدي مرك ها وسؤال شاسي جواب تني كسؤال بحدي إن آري صورة جلهين مرك أغلب بعد العذرك ومادام ونورشا يدايتك إيه وحياه بدن أو قفكو ولا صور دشوا أي كإمرأيان إنتو ده بدنه إيه كيم كوين كفرحة فر بدن سيابك للدون شو كوسو قليا وحويان وح عداتي كو إن قف كان حنم كيس الذي يسوع أنا عمري سوا حبك يري مرك قارنا أي كوين يهيم بقى ومحارة هاي أي كجسوا بدن كلام أورك ويا مركان تاحق يشني مركان واحد كان يسد قف صدم شرة مركوي ما دو ميت كورن شرة ميت تدرات شرة عدو لا بقى أما كبس يوم بعد كهل لسا واحد كلو كهل لسا عدو أنتم ليه جاكو درس أنا شرك أو بل ما وكم مقيل هيبة أنا شرين لبضع سي مركي تيمي إيه لبضع حق يشني مال بجني واحد ده هدان ده ما وحي سي دبقة إلى القوة شهنو إلى مركان علبة نوع أنا أو علبة هرو الدوينين أو علبة هرو واقوني دوين يصير إلى بلدتك aad noqoto qofkii ilaahay u soo diray wax ka qabtay waxana ilaahay la kaashaday wayna sida dagaalyahanka ama deeb hoggaamiyasha ciidamada wayna design iyo plan la timaada design iyo plan wuxuu noqday ilaadan muddo dheer jirka ku soo ururaysay qofka badbaadisa aan ka yareen ee aan oo kaliya oo jirka kamida ka maqreen sida kaliya ay ku bixi kartaa waa in jirka oo dhan laga shaqeeyo taasa waxay keentay in marka toban dawo oo kala duwan oo hab dhismeedyadan aad aragtaan bal hadda eeg imi halka waxaad ku aragtaan toban hab dhismeed ee metelankani hab dhismeedkii taranka weeyaan haddaynu xagga midigta ka wareegno dabcan waxa fiican mar walba in midigta wax laga bilaabo waxa ku xiga waa lifting systemki waa hab qoyaanka iyo biyaha yaryar ee had iyo jeer haraga iyo hilibka marka xitaa xoolaha la qalayo biyo iska yaryar oo dhareer oo iska dul socda ayaa aanu aragnaa lymphatic systemku waa hab dhan waa hawl aad iyo aad u muhiim ah qabta lymphatic systemku waa hab aad iyo aad u muhiim ah waa hab dhismeedyadeena kamida imika waqti badan uma haynayno hab walba gaar ugu guda galo waxaan kaloo halkan aad ku aragtay nervous systemka waa maskaxdi iyo dhamaan xarkaha yaryar ama dunta yaryar ilaa xangulaha oo la yiraahdo habdhiska nervous systemka waxa ku xiga loo endocrine systemka ama habki qanjidhada waxa ku jira qanjirka thyroidka oo aragtaan waxa ku jira qanjirka magaranaysa pancreaska oo degan qanjir baa loo yaqaan aqoon ahaan qanjidhada faraha badan oo 14 ah ayaa ku jira habkaas habki qashinsaarka lagu yiraahdo ama excretory systemka habka qashinsaarka waxa weeye wadanka arkay waxa weeyaan waa kaliyihi iyo labada xarkood ee dhagaatiyada hoos u soo daga ee la yiraahdo magaranaysa ductiska iyo kaadihaysti iyo urethrihi kaadidu ka baxayso habkii muruqyada waa aragtaa muruqyada caafimaadka qaba sida ay ma aragtay u adag yihiin ee isugu soo han yihiin isugu duwan yihiin waxa ku xiga qanjidhada faraha badan oo 14 ah ayaa ku jira habkaas habkii qashinsaarka lagu yiraahdo ama excretory systemka habka qashinsaarka waxa weeye wadanka arkay waxa weeyaan waa kaliyihi
يلا ماذا حركوا إذا جات يلا هوس سودة جا إلى ده هذا مكان نسا دكتس كا إيو كان هايستي يريد تريه كذا دكتور بحيس حبك المرغلة وارك تام المرغلة عارف ما تك قبها سيدا أي مارك تي وأذجيهين أي سوق سوهاينهين أي سوق دوهاينهين وح كحجة وح كحجة طبعا خاب بسمات وحبك ديفشيت كا وارن برنامج هناك جاهد الله إنه يهاي حبك بروسس كريا بربريا ee process kareeyay dhamaan ee cuntooyinkeena fuqooyinka waana habka shaqadiisu ay tahay wixii cuntada nafaqo noqdayna inuu dhiga ku daro iyo demagraansa wixii magranaysa even biyaha inuu dhiga ku daro wix oo dhiguna jirko dhan gaarsiyo wixii aan marka loo baahneen wax manfaacan lahayn inuu jirka dibada uga saaro inay shaqadiisu tahay in programme hore kaga hadalay ee aqoonta aan ahayno kaliya وهي أن صو اختراعي أقانتي شركة لفتيسة وأنا كذا أركت دونه وأي واحد شرنا لابد وحول يقان إما كشن طاف فرض هذا هذا شن ميهين وحلاقي يا بنت نقف فكر دون حدي أن سؤال شو يديه إن يجواب يسكون دو لكن كله فكر ترى أو أدو كله دونه بحيان سلام عليكم محي تبى شرنا ده خاطير تيدك باي الله شجع برتا يدي إلى عروت سجن تريجو way qaanan jirka habdhismeediisa oo cilmi cusub aanu keenay kaasi ma laakin angalka iyo fiirada halkaan anagu ka yeelanay wax weyn aanu kaga duwanahay iyadoo sida loo yaqaano ayaa dunida dhan ila professoradeedii iyo ila masterkeedii iyo ila magaranaysa 30 sano iyo 40 sano wixii khibrad lahay consultantist noqday waxay hadana aaminsan yihiin oo aan suuragal ahayn biology ahaan إن حبي والبا يقرب ولا شركة كان مذا بقى علامات والبا هالكيد اللي جود وين كره وحلو كسيا كتير كره مركب عليه دوام حي حبناهن إيه حب دسمادي ذن هي قانون حد نص إلى الصحة إيه حق مضة إيه من حركة فهم كوكتشرو تيب وبالمرين تام حلو كتير ده وحنا رأوا شو شيء حبكن بيجوريجا وإن شاء الله برنامج كنا كحجة أي نكوكلا ديجيتالنا وحي هي سيدو مارتي وش غيره ayaa markii horeba shaqadiisu waxay tahay inuu dhamaan unugyada iyo nudaha jirka wax alla wixii nafaqo jirta ee uu cuntada ka helo aan u gaarsiyo maaragtay aan dhamaan unugyadaas oo dhan marka taan macnaheedu waa maxay mar hadii dhig qulqulaya uu ku wareegayo dhamaan unugyada iyo xididada iyo nudaha iyo waxyaha iyo xubnaha meel alla meel uu jirka dhaafay aanu jirin wax weeyaan bal dhig si aan qulqulaya oo bar second wadnuhu tuurayo oo jirkaaga tin iyo cirib lagu waraabinayo wixii ku darsama bal meeshii kaga harayso iyo siday uga harayso bal ka fikir waa totally and utterly impossible way waa waxaan dhici karin way marka macnaheedu waa maxay jeermis iyo sunta jirkeena soo gashaa si kastaba ha ku soo gashee dhiigga waxay ku qasban tahay at least qayb kamid ah ama ugu yaraan qayb kamid ah inay dhiigga ku darsanto dhiiguna wuxuu gaarsiiyaa dhammaan unugyada xubnaha waaxyaha iyo nudaha iyo unugyada jirka ayuu gaarsiiyaa taa marka macnaheedu waxa weeye meel ay kaga badbaadi kartaa jirka ma jirto waxa weeyaan gargaar hadii loo daweeyo jirkana ma daweysmayo aqoontaas iqtiraacyadii aanu sameynay kullaran oo dadka lafteeda iqtiraac waayo waxaanu keenay approach waxa waajahaad cusub oo aan loo waajihi jirin cudurrada ayaanu keenay waxaanu keenay fahan cusub oo jirkeena dhigeen sidoo u shaqeeya ah marka iyada lafteedu waa new knowledge meel anaga hayni ma haynin ila haddana ma hayaana waydinka arkaya wax weeyaan meel walba xubin iyo dhibic yar oo jirka kamid oo gaar ah la duwanay aqoontaasi markay meel la dhigay ee aanu sidaa u soo xaqiijinay baa waxa marka khasab noqotay 10ka hab dhismeed wasiin hore u sheegnay dhowr jeer kamid 12ka hab dhismeed ee jirkeenu leeyahay oo aynu ni 10kan ayaa ah 10ka caafimaadka qofku ku xiran yahay 10ka hab dhismeed markii laga shaqeeyayna labada kale way caafimaadaan taasna markanu meel dhignay ayaa horta dawooyinkayga la alifay dawooyin iska yimi maaha su'aal baan ku timi cudurrada nooca ku yimi ee jirka sida u soo galay ee dhiigga sida ugu darsamay ee jirkoo dhan sida ugu faafay ee jirkoo dhan oo laga shaqeeyay mooy aan si kale ku baxaynin wixii cudurrada dhaliyeena waxaa iyo waxaa yihiin maxaa ugu fiican habkeeda ugu fiican
iyo nidaamkeeba ugu fiican lagu daweeyo ilaahay lana kaashaday ku baxaysaa wax run ah oo la taalo karo sideeyay ku taraysa su'aashaas aad timid meesha su'aashaas markaa waxay keentay 10 dawo oo dawooyinkii ugu wanaagsanaa in la isku soo daro 10 ka hab dhismeed ee jirkeena caafimaadku isku xiran yahay la waafaqsiyo dawooyin markaa ilaa lama oranayo waayay 10 dawo midba magac gaar ah leedahay baan dadka ka iibinaya mar baana ku wada khasbaya suuragal ma laakiin waxa suuragal ah sida aad u yeelay in group dawooyin ama koox dawooyin la isku soo daro sida loo yareyn karo loo soo yareeyo sida wax ku taraysan loo design gareeyo loo qaabeeyo dadna magac guud loo sameeyo program kaliya laga dhigo macaatalada la socota marka lagu daro markaasi deen loo jigtahay in dawooyin fara badan qof kaga iibiso product ahaan kaliya laakiin de reality iyo magaranaysa xaqiiqadii dhabtaheed wax weyn wixii dawo qulamaa imanka saddexda caagadood 10 ki dawo ay ka sameysan yihiin oo aad u saddex dawo ay ka sameysan tahay biiduna saddex kale ay ka sameysan tahay siiduna afar bay ka sameysan tahay ingredientyada afarta baa ku qoran yihiin marka hordataas waa taa marka hadalka waxaan dawooyinkan barashadooda aanay marayna ku soo ururinaya dawooyinka formula 10 ma aha dawo qura يا ماتنا إيمانك سدقالي